hay-adda dhowrista talyada somalilan oo kaashanaysa hay-adda d a i ayaa soo bandhigtay daraasad ku saabsan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ganacsiga ka dhexeeya somalilan iyo itiobia daraasadan kulanka ay kusoo bandhigeysa hay-adda dhowrista talyada somalilan waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha hey-adaasi muuse xasan xaaji yuusuf wasiirka maaliyadda docor sacad cali shire wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka somalilan cabdirasaaq ibraahil maxamed atash wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ayo safiirka midooda yurub u qaabilsan somalilan iyo soomaaliya ugu horeyn kulanka waxaa hadalo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha hayadda dhowrsateyee somalilan muuse xasen xaaji yuusuf mashruuca ugu muhiimsanee immanka gacanta lagu haya waa berber corridor kaas oo qeybo badan sidaa uu wasiirku sheegayba ka kooban qeybta markaa aynu caawa falanqeyneynaa oo weliba aynu hoos ugu daadegeyna waxaa ka mid ah qaybtan ama waxyaabaha caalamku u yaqaano non tarif measures ama technical barriers to cross border trade waynu ogsoonahay oo waddadaa iyo dekedaas hadhow waxaynu rabnaa ganacsatadeenu iyo alaabteenu inay ugu gudubto dalalka kalee caalamka si ugu sida ugu munaasabsan taas waxay qayb weyn ka ah oo waxyaabaha wax soo saarkana qayb weyn ka ah marka mar la eegayo standardka <coughs> e, ama heertayeedka dal kasta u yaala ama marka la eegayo quality assuranceka ama hubinta ama tayada ama badqabka sheygaas dalkale ka imanayae dalkaaga soo gelaya markaa waxaa jirtay amaanucawa la soo bandhigaya haddii ilaahay ka dhigo daraasad ku saabsan sidii carqaladahaas marka hore waxa ay yihiin qaabkay u eegyihiin waxay ka kooban yihiin iyo sidii looga gudbi lahaa oo aynu ugu sii diyaar garoobi lahayn intaa aynu mas-uuliyiinta ama wasaaradaha ama laamaha dowladda ee kala duwana ay ku hawlan yihiin aar inratructurwa adday edii tahay aday wadadii tahay aday reezonekiitahay sidii waxyaabihii hadhow carqalada iman lahaaaynu imanka ugasii hawlgalno

So, uh, uh, really uh, g to behwakti uh, dheer iyo juhdi dheer iyo hadal iyo time iyo meeting badan baynu usoo galay rojectigan muhiimka ah ee maanta aynu gacanta ku hayna rb orri maanta marka waan horyal wa inaynu iibino sidii biniaadamka kale inula <laughs> macaamili lahaa inaguna aynu iga faaidaysan lahayn taas oo ta ay tahay fududaynta waxyaabaha la taataabtay sidaa hadda uu sheegay gudoomiyaha ha-adda quality controlku haddii aynan standard grain servicekeena iyo shaqadeena nma uh, iibin karayno waxaynu doonayno inaynu iibino dhanka kale and, anaga wasaarada ahaan waxaan ku mintidi doonaa oo aan gaarhsiin doonaa halka looga baahan yahay waxyaabaha qhuseeya isu socodka gaadiidka iyo traafigga u kala gudbaya dalkeenna iyo dalalka kale ee dariskaah runtii waxaanu isugu nami qhadiyad iyo munaasabad aad iyo aada u muhiima qarankeenana oo muhiima gobolkana oo muhiima anugu garan maayo mashruuc iminka anba socda amba qorshaysan oo ka muhiimsan

waxaa ka mid a waddada waxaa ka mid a waxyaabo fara badan oo la xidhiira logisticska run ahaantii shirkan aan u fadhino muhiimaddiisu de waa mashruuca berbera corridor oo in badan soo socday haddana maraya marxaladihii dee ugu dambeeyey runtii markaa xukuumadda iyo dhamaan mas-uuliyiintii dee in badan ka soo shaqaynayey waqti badan dee soo geliyay waan dee ku mahadnaqaynaa horta <muchos> marka hore iminkana halka aynu taagana waxa weeyi mashruucaasi marka kolley u dhammaado sidii looga faa'iideyn lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa inaguna aanu noqon lahayn dad u diyaarsan faamashruuca adeegsigiisa iyo kafaa'ideysigiisa si guud mashruuca prepery corridor inaga un maaha reer somaliland laakiin waddamada jaarka kuwa afrikaanka a dhammaan indhaha lagu haya oo dee mashruuc saameyntiisa leh oo saameyn dhaqaale leh oo tu bulsho leh oo reagin kaba saameynkula weye runtii loqmaan maxamed faarax m m t v hargeysa